maalinta waxaan dul istaageynaa xanuunka asiiba ama xanuunka kasoo muuqda ciribta hoose ama cagta hoose waxyaabaha sababa iyo qaababkae u imaadaan qofka marka uu ka xanuunsado qeybta dambe ee cagta gaar ahaan hiilboonka meesha loo yaqaano wuxuu qofka u dareenaa xaruun badan iyo dikaan badan in qofka uu arkayo in xanuun lagu ku taagan mar walbo taasoo qofka uu aada uusan u socon karin ama uusan u shaqaysan karin sidoo kale arrintaas waxay usii gudbi kartaa qeybta dhexe ee loo yaqaano ismagaartada ama cagta dhexe taasoo ee qofku uu dareemayo xanuun aada u daran waxayna noqoneysaa inay ina, saameysay balanterfashiad loo yaqaana iyo ligamentska ka hooseeya inay noqdeen kuwa aada u dibco baresharka kor ugu imaanayo qofkana saameyn ee ku noqotay taasoo qofka hadio jeer uu cagto dhexe uusan qofka dhulka dheegi karin xanuun badanna ae ku hayso hur badan neerfyaashana aada u xanuunayaan waxyaabaha ugu badan ee qofka uu ka qaadi karo in cag xanuun badan ama cirab xanuun badan uu isku arko waxaa ugu horeeya qofka inuu yaha hadii jeer qof aada shaqadiisa oo ugu xiran tahay dhanka iy istaagga inuu ku shaqeeyo in ka badan laba iyo toban saac istaag inuu ku shaqeeyo taaso dhici karta in qofka jirkiisa iyo culeyskiisa uu isugu wada imaanaya dhanka hoose ee lugaha noqon karta in hiilboonku breshar badan iyo cadaadis badan uu soo fuulayo lugta hoose gaar ahaan lafta iyo ciribta ay ka sameysan tahay cadaadiskaas badanna ay keeni karto in balantarfashia qeybta hoose ee lugta ay noqoto tiirin ama straynin inay kala baxdo ama a aad u dibicdo ama ay noqoto mid culeyska a qaadi weysa taasoo qofku uu dareemi karo mararka qaarkooda dikaan iyo in xanuun uu ku taagmaayo sidoo kale dadka kale oo isku arko karo waxaa kamid ah dadka xamaaliga ah ama dadka ka shaqeysto xamaaliga haddii jeer waxaa dhacdo in muddaha marka ay ku jiraan arinta xamaaliga in lugaha aada ay u xanuunaan kala baxyada hoose gaar ahaan ciribta ilaa iyo cagta hoose ilaa iyo faraha taasina waxay ku timid miisaanka badan ay qaadayaan ayaa wuxuu isugu geynaa marka ugu dambeyso qeybaha hoose lugaha gaar ahaan ciribta inay noqoto mid aada u dibacda hoosna usoo dhacda lafta ee ka sameysaneyd ciribta loo yaqaano calcanios ama hilborn waxayna sababi kartaa in ismagaartadu ay noqoto mid aada u daciifta shaqooyinkeeda aa aysan qaban karin taasoo ligmentska ama seydaha ay ka sameysaneyd noqon karo kuwo aada u dibca tiishuugu ku hareereysana ee aada usoo dibcaan qofka wuxuu dareemi karaa cagihiisa aada inay u xanuunayaan uusan socon karin dikaan badanna ae ku hayso sidoo kale dadka cayilan aan fadhiga badana leh aanan socdin waxay haddii jeer isku arkaan xanuun iyo dikaan badan dadka kaleoo isku arko in cirb xanuunku aada ugu batay ama cagta hoose inay xanuuneyso waxaa ka mid ah dadka la xanuunsan cudurrada daaha gaar ahaan cudurka kaadi macaanka sidaan wada garanayno cagta hoose iyo ciribta ama lugta hoose waxay isugu wada jirtaa seedo lafo neerfiyaal iyo murqo qofka markuu cadaadiska ka badiyo ama shaqo badan uu qabto waxaa dhacayso markaas in cadaadiskainu aada ugu saa-ido neerfiyaashii maraayane ee kombareshon badan dareemaan taasoo baraad barfushinka ama dhiiggii soo gaari lahaa uu aada u yaraanay waxaana dhacaysa marka xanuunka inuu aada ugu sii saa-ido calaamadaha soo muuqan kara waxaa kamid ah

xanuunkaasoo u eg mid shaabeyn ama aada u mudaya gudaha iyo lafta sidoo kale ligmentska ama tishuga hoose ay noqdeen kuwa aad ayag usoo dikaamayo qofka markuisku arko ca in xanuunaan ama cirbaha ilaa cagta hoose in xanuun badan uu soo wajahay waxaa muhiim inuu sameeyo ama u qaato daawooyinkii loogu talagalay marka ugu horeysa inaa samaysd visio traby subaii in dabca aada saartid biyoqabow ama baraf wax ku jiro taasoo haddii jeer aada ku samayneysid ind cata aad ku haysid meesha ku anuuneyso d ku haysidin muddo ah daqiiqada waxyaabaha kale ee loo isticmaali kara waxaa kamid a in mararka qaarkood aad bandage ku duubtid dabcan markuu xanuunka aada ku qabanayo oo aadan howl badan ku jirin haddii jeer waxaa muhiim ah inaad isticmaashid daawooyinkii loogu talagalay wayaaba alewaxyaabaha kale aad isticmaali karti waaa kamid mararka qaarkood aada howl badan ku jirti inaad isticmaashid inaad ku duubti bandage dna marisid daawooyinka analgesic ama antiromatic kuwaasoo kaa yareyni kara xanuunka iyo dekaanka ku qabanay sidoo kale inaad isticmaasid daawooyinka kala duwan ee loo qaata dhanka iyo murqaha lafaha kala baxyada gaar ahaan kuwa loo yaqaano naroxin sidoo kale inaad isticmaashid daawooyinka kale ay ka mid yihiin diglofenig iyo profin intaas marka aada qaadatid dabcan waxaa kaloo aad ku dari kartaa daawooyinka neurobatiya ama daawooyinka lagu daaweeyo marka uu qofka uu ka dareemayo neerfayaasha hur iyo xanuun badan gaar ahaan kuwa loo yaqaano vitamin b two alf ama vitamin labay toban b waxay kaa yareeni karaan dekaanka iyo hurka lugaha kaa qabsaday iyo xanuunka badan oo ku taagan Okay, haddii in muddo ah daawooyinkaas isbedel uu keeni waayey waxaa muhiima dhakhtarkaaga inaad si gaara ula tashatid ama aada tagtid goob caafimaad taasoo la samayn karo in imagin ama esri lagu ogaado inay jiri karaan in ulafaha qaarkoodu ee aada waxyeele u gaartay ama seydaha qaarkoodu inay aada u dhammaadeen anigoo ah dotor maxamed liibaan maxamed halkan ayaan ku joojinanaa mowduuca la xiriira cirb xanuunka ama cag xanuunka hoose وحيابها كينا قاب كلود دابيو آدي آدي أنك جمعة علينا لجيسي جل سعد كفيدو كل بس كان سوق لي وحنا دلية عليكم ورحمة الله وبركات.